dhowrkiihii laacaba soo dhalabaceeyo dhibicii ku hooraba baalasha uga dhigayaan dhibaatada adduunyada adna kaaga dhaban sidii gaari dhaban loo dhur sugaysay waayo dhowaan wiil ku dhulataan dhabta kuusaysa daayaha sidaataan saxarka kaaga dhowraa sidii been dhacayaan burka kaa ilaasha beytka dambe isagoo aad moodo inuu yaro caani ku jirto oo leh mara ilaga ogid wuxuu yidhi dheeldheel mahadal baa dhaladkeed ma arag baa dhalooshuna ma geed ba dhalooshu waa geed dheer oo qurux badan haddana waa mutir dalo surema geed ba anna dhaawacay iyo jacaylkaa la dhowtiya qalbiga iga kugu dhegay ma ii dhow la-aan baa kaas waxa wayaa bey waxaa nala jooga oo aan caawa maanta galabta halkan nala fadhiya abwaankii weynaa macalinkii macalimiinta aabbayaashii tacliinta ummadda soomaaliyeed abwaankii watanika ahaa abwaankii wax aqoon ilaahay kumanaystay yuusuf xaaji aadan qabil leh oo nala fadhiya masiib wanaag imkana waxaan balaabanaynaa barnaamijkii isaga ahaa eley soo arag waxaan ku bilaabay ilaahaysihii abwaanka weyn yuusuf xaaji aadan kolley anigu heesa aan qaado oo taariikh ii leh oo aanu legas ku sameeyey magaalada legas ee nigeria ee 1977-kii mar aan u tagnay shaqo laba heesood uu halkaa iigu dhiibay arragaa fog meeshaas ise oo ee afrika koonaheeda ah ayaan kulley anigu doonaya inaan qaado heeska ugu horreeya waxa la yidhaahdaa sidii goray dhashkiisii meel bannaan dhigay Yeah.
الدنيا أدنك وتوقع Raja adalah
garsiyo.